alkan oo ah deegaanka mareer gur ee gobolka galgaduud afaafka hore ee deegaankan waxaa xirtay maleeshiyaad hubaysan kuwaasi oo celinaya dhammaan gaadiidka halkaasi u kala gooshaya sababta ay u xirteen waddadan laamiga ah ayay ku sheegeen in maamulka galmudug uu diiday ceelbiyood ay ka qodan lahaayeen deegaanka qalanqale maleeshiyaadkan ayaana kasoo ambabaxay deegaanka qalanqale qaar ka mida odayaasha hogaaminayay maleeshiyaadkan oo aan ugu tagnay goobta ay joogaan ama wadada ay ka xireen ayaa inoo sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor loo hakiyey celbiyood ay qodan lahaayeen islamarkaana sheegeen in aysan haatan xor u ahayn qodashada celbiyoodkaas waxaan uga soo tagnay dawladda galmudug oo qoorqoor madaxweynaha ka yahay dhibaato aynagu sugeen meeshaas oo aan degannahay oo aan rasmi u degannahay oo masaajidyadu nooga dhinsanhn magaalo noo ah oo guun ah riig inaan ka qodanno aannu ku tala gallay nimankaa qoorqoor uu ka dhashay madaxwaynaha galmudugna u sheegto amaa miid ka tagtay buu nooga rikaatoobi وكل مرني وكحقرني وماشي انقضى رني وماشي انقصرني ومسجديا يعني انقل عبادي سنتي هي ودقان كيجي انو مفتاح لوريكو وغبيل كيس انا مدحوينو ayakuna dadkii dhulkaa hantinhayey oo xajinhayay ayuu istaageyn caalamka waxaan u sheegaynaa mareer gur meel la yidhaahdaan joognaa meel u shushaysa dalkaas raggaasi inay xakumaan ay isku tilmaameen meel ka mida weeye bur iyo biyo inaan u kala baxno haddii aan nala ka soo gaarhin aan naga go'aan ah caalamkaan u sheegaynaa dawladda dhexaan u sheegaynaa waxgaradkaan u sheegaynaa culamo awdiinkaan u sheegaynaa xaqiraadaas baa halkaan na soo tubtay guryahayagiina naga soo bixisay nimankaasu dalkayagii ay maamulahayaanu guryahayagii ay ka tanansuli laayihiin deegaankii anagu aan deganayn oo ay duulimaadka ku sameeyeen oo ay ku tala galeen gacantanada inay ka baxshaan oo ay nugu soo weerareen oo ay doonayeen inay noogu xoog sheegtaan arrin madaxweynuhu aaba ugu yahay oo siyaasadaysan odayaasha dhaqanka iyo madaxweynuhu ay ka tashadeen baa waxaanala ku sameeyey deegaanka aan joogno inaan xor u noqonno bay noo diideen oo horumarkiisaay hor taagan yihiin waxay diideen inaan matoor ka qodanno wa diida yhiin inaan berkda ka odano way diidn yhi guri inaa ka dhisano anaguna waxaanahay dad ku nool wadanka galmudug oo madaweynhu madaxweynaha ka sheegta waxaan aduunka u sheeganaa horta waxaa nasiib daraa madaxweynahanagii oo amed abdir oo aed abdir oor asagoo madaxwaynihii dalka ah inuu madaxweyne reer noqdo reer salebaan oo meeshu ariga ku ilaalin jira u u jaangooyo waa fadeexad waa inuu xishoodo isku tilmaamo madaxweynenimo isku sheega u qalmo gardarada waa inuu arkonalaku hayo salebaan nagu uma anaan duulin deegaanna kuma anaan qabtan waxaan aad u caddaynaynaa matoorka deegaankaas laga qodayo laandheeri iyo qalanqa laka dhexeeya oo soomaalida degana og tahay oo deegaankaas laga qodahayo oon gurina saarayn binana saarayn ee sida gardarada leh oo gardaandaansiga leh oo dacwadda loogu joojiyey waxa weeye aad iyo aad baan arintaas uga xumaanay gawaarida kala duwan ee isticmaala waddadan laamiga ah ayaa wajahaya dhibaatooyin ay kala kulmayaan maleeshiyaadkan kuwaasu ay ugu daran yihiin جوارد السيدة حولها نول أو كوسف ريا لاميجان أحمد محمد بكال في <applause> صومالي تي في ديجان جرو قبل كجل جدود